runti aan ka kooban tahay biyo la'aan ayaa aad looga sida gobolka bari markii hore loo yaqaan haatan gobolada karkaar iyo gaarda ee qaybo kamid ah waa roob ka helin dhulka waxaa laga qaylinayaa aad baa biyo la'aan looga qaybinayaa meelo ayan gubi hore helinna waa ku jireen oo sidoodaba 12 bilood hadda aan roob arag in ka badan dhinaca kale waxaa jira meelihii roobku helay hadda roobka ilaa hadda deyrta inoo dacay wuxuu saaran yahay dhinaca hawdka loo yaqaano ayuu saaran yahay dhulkaasna wuxuu kasoo bilowdaa xasbahalle ilaa buuhol qaylodhaanta hadda naga soo gaarayso roob waxyeelada roobka dhulka ka da-ayna waxaa ugu culus meesha layidhaha buuhodle oo tuulooyin iyada ka tirsan ay daad qaaday meelaha qaarkoodna sawirada hadda laga soo qabtay haddana ilaa hadda shalay ilaa durad aan iraahdo habeen saddexaad ilaa saacaddan aynu joogno tabar kasta hala hadle roob baa ku da-ayay waad garan kartaan dadku way iska jilcayaan waa dan yar mar haddii roobka ku bato xaabadaa yaraanaysa wax kariskaa yaraanaya dhibtaasoo dhan baa meesha ka jirta dad baa jiray qaxooti ah oo meeshaas lagu ogaa oo magaalada weliba gaar ahaan magaalada buuhoole ku noola aada u fara badan oo anagu aan ku ogeyn dadkaasna sida guddoomiyuu noo sheegay roobku waxbuu yeelay xaggooda maaragtay waayo waxa ay jirsadaan oo hoygooda iska liita laakiin waxaa ugu badan tuulada dandan la yidhaahdo oo meel dhuxa ku olay oo u buuxiyey dukaamada qaarkoodna uu buuxiyey oo wixii ku jiray ama dad iska dan yarahay xoogaa meela ku gadanaya shaah iyo waxankaasa biyihii horey u galeen oo jawaanka sonkorta ay kigurkaaba ka qoriyeen dhibtaas ayaa ilaa hadda jirta lamana soo ururin warkii baan warbixintii guud baanu sugaynaa oo guddoomiyaha sawiro hordhaca iyo warar hordhaca baanu ka helay gurmad bay u baahanayaan haddii ilaahay idanka ka dhigo annaguna waxaan rabnaa marka warka soo dhammaadaan ogaano inta qoys oo wax gaareen inaanu hay-adaha ugu diro qaylodhaan marka xaaladda hadda aynu joogno waa sidaas dhinac marka waxaan haysta annaga emergency-gan qaabilsannahay dhinac waxaa nala leeyahay waxaa idinku soo socota daadad iyo elnino iyo roobab dabayla wata baa idinku dhici doona bay naleeyihiin qolada ajaanibka ah oo inagu malihin qalabka lagu saadaaliyo qalabka saadaasha haysta qolyaha innaga xilligeenna maaragtay marka la eego dadkeenii degaanka joogayna waxay leen haraad baan u goosanay barkood oo waxay ka qaylan cabanayaan biyo la-aan marka mid aada u dhawaaqdid oo tiraad marka biyaha la-aba roobkiina waa da-ayaa waxaa suurooda marka qolyaha biyaha la-aanta haystaa inay leeyihiin waa laydin hagray ma aanu hagran laakiin marka sidaan xilligan oo kale roobka ay da-ayo waxaa jira meelaa tiri maanta oomanayd baa berrito ilaahay roob u shuba taasaan marka annagu aanu gaashaamanayna waxaa marka xilligii innagana roobabka dayrto xoogoodu dadku waxay u yaqaaneen xilliga ximirka la yidhaahdo baa indhoweyd inoo da-ayay xilliyo badan bay leedahay diraacgood bay leedahay danab bay leedahay ximir bay leedahay xays bay leedahay xilliyada dadku u yaqaaneen dadka xilliyada tiriya xilligaasaa indhoweyd uu kusoo ururay sidii u dhacay maaragtay isbeddelka cimiladu xilligaas la yidhaahdo ximirka oo maalmahanin hadda ku jira ah ayaa waxay uu bilaabday roobabkii hore hordhac ahaan jiray ama badnaa oo xoogga weynaan jiray oo diraacgooda la oran jiray ma wax badana ma diin waa dhulkaas waa seejiyey xayskuna inta xeebta abuu ka da-a inta badan mar uun ilaahay ugu talagalo inuu dadkiisa siisto maahaan dhaqan ahaan sida loo bartay wuxuu ku da-aa inta xeebta ku beegan oo xeebaha weliba badda indiya ayuu u badan yahay roobkan marka hadda bilowday oo awalna 15-ka ilaa 15-ka annaga markaa roobabkaas duufaanta iyo dabaylahani waxay dhici jireen bisha November awalkeeda iyo October aakhirkeeda ayaa sugnaa in bal aanu ilaalinaa gaar ahaana haddee lafkeeda marka la eego dhulka iyaga lafkooda qolada saadaasha noo soo diraysa saakadan hadda waxay noo soo direen in Nairobi laga shiraayo elnino wax haraad iyo ka shiraaya ma jiraan laakiin elnino se loogu diyaar garoobaabay isweydiinayaan oo Nairobi ba loo fadhiyaa hadda naloo soo geliya emailka waxa weeye marka xoogaa waxaa jira iskhilaafkaas cimiladu keentay oo labada dhinac ka socda waxaan rajaynaynaa haddii ilaahdo markay soo ururto inaanu warbaahintana siino hay-adahana warbixin ka siino waa sugaynaa
دكا نوجو بدلوين كي يقبلها يا نوسو بدوناي وحنا هوشاس انو انت بلانكا لحالك وسارد ارنها بدها ويو نوى وولد يدلوين كفوكا وانت نوى اما وقيف سنة نوى يا نكسونا سيب انتاس وحالات حتى تختار ولغايه